ظروفه وجران وحياه فر بدن باجرو اسبدليا مركز لان تو دمتي وح بدن باكر ناقصي ود ماشا حسي يشي لكن انت تدلو بنحنا لكن سكول كل وح سكب الدليل حق سعود كيس مجرو وحاسب ليك عن تقصي هيا قوس كاي كتكتي وانا نيلو او يوغ ولسا بلا جريون معلمين تا لكن ترى معلمين تا ما انت هاد تنقصو غني وحوين لبيا لباتن معلم وحا كلو لو باهي انت نو كرديو oo aad dibaatada loogu weynay meesha taalaaytay dugsiga sare oo u baahan macallimiin far badan ilaa 8 macallin oo badan laakiin imaka waxaanu gacanta ku haynaa 4 macallin oo kaliya 4 taasina ma baahi tiri karto dugsiga sare ee dhagoolayaasha ma baahi tiri karto marka waxaanu codsanaynaa community-ga waddanka aanu ku codsanaynaa haday suurtagal tahay in 4 macallin ay iska xirsaaraan community-gu oo iyaguna ku deeqaan 4 macallin lacagtooda qiimo ma keenaysay laakiin marka loo eego nimankii hawsha wadayaga laftoodu waxay maanta arkayaan oo leeyihiin oo aqoonsan yihiin maadaama nabadii iyo gobolkii iyo deegaankii maanta iswadi karayo iyagu inay marka taageeradoodi iyo xilkooda ay ku daraan dugsiga iyaguna gacan ka geystaan ay ardaydu waa kala duwan yihiin ardayda dhagoolyaasha waxaan ugu talagalnay Secondary-ga Sheikh Cali Johar inay wax ka bartaan laakiin waxaa jira ardayda indhahala maadaama ay suurto galeen in meel aan iskugu wada geyno ardayda indhahala waxaa noogu talagalay inay wax ka bartaan dugsiga Aden Saaq ee Secondary School-ka loo yaqaan marka halkaasii jooga ku indhahala wax ka bartaan inkastoo yacni dadkii aanu haynin tababarin ay kolba ka soo yaraan iyo awood ay ku wadaan ay la'yihiin haddana inta badan waxay ku jiraan dugsiga sare ee Aden Saaq ku jira markii hore sidee wuxuu aaminsanaayeen waxay aaminsanaayeen waxaanu baran karin waxaanu akhri karin laakiin markii dugsigeena yimaadeen ay arkeen in inclusive ka dhignay ee arday dhaga qabtaan u keenay dugsiga ee kuwii dhagaha aan dhex keenay waxay ogaadeen in sida kan dhagaha qabay wuxuu baran karayo umbay iyaguna ogaadeen marka waxaa gashay niyad hiye kacba galay ididiila gashay rajaa gashay waxayna noqdeen kuwa kamid ah bulshada ayay noqdeen laakiin dibaatada ugu weynisa waxay noqotay maadaama ardaydii annagu ilaa dugsiga dhexaan loo hayno macallimiin ku filan oo tayadii leh waxaase loo baahay oo lagama maarmaana in la habeeyo dugsiyadii sare sidii loogu faafin lahaa macallimiin habaysan oo xirfadii iyo aqoontii leh oo la kordhiyo tiradooda waxaa la furay 1997-dii iskuulka waa iskuul qadiimiya iskuulka markii la furay ardaydii ka baxday waxay awoodi helaan inay dugsiyo kale ka furaan Hargeysa iyo Burco iskuuladii Hargeysa iyo Burco ayaa maanta halkay marayaan oo Ilaahay og yahay oo deeq loo wada oo wax la siinaya oo dadkoodii ay gacanta ku hayaan inagina maanta waa adiga arkaya waxaan soo falsaaray in inay yimaadaan dadkii ajnabiga ay meesha waday ay yiraahdeen waanu daalnay 7-8 sanoodood baan meesha waday waanu daalnay haddaanu daalnay wasaaradda waxay la kulmeen wasiirkii waxbarashada Marwo Samsan mar wasabsan baa u tageen waxa uu sheegtay mar wasabsanna in maadaama ay hawsha wadaan ay yidhaahdeen 2014-ka ayaan ka baxayna 2014-ka maanta xubin naga xigaan bishii labaad baynu ku jiraa 10 bilood bay naga xigaan cid iskuulka maanta caruurta ku nool iyo cidda ku dhaqan iyo cidda tabad inta kala wada hadaan maanta timaadaan idinku indhihiina inaad ku aragtaan maamulka waxaan la hadlayaa dadweynaha gobolka awda gaar ahaan ganacsatada ururada bulshada dhalinyarada waa bal iskuulkii maanta halka maraya eega dadkeenii maanta banaanka lagu tuuray waxay sameynayaan iyaga mahma ingiriisi aad tiraahda deaf can do everything except hearing I mean qofka dhagoolu wax walba uu qaban karaa wuxuu muuna maqlaynin marka maanta anigu waxaan maanta mar labaad aan u dirayaa fariintayda bulshada ku nool gobolka awdal ee guda iyo dibadba dhageysan doonta iskuulkii weydii baahan yahay caruurta dhigataa waa 76 arday boarding bay galaan oo guri boarding inay yihiin raashinka waa la bixiyaa inta doona ha noqdo guryaha macallimiinta dhagoolyaasha kenya laga keenay kirada waa laga bixiyaa waxaasoo kharasha hay-addaasa bixisa hay-adda la yiraahdo comitata berlota contra la famine le monde hay-addaas maanta gabagaba ku jirnaa bay tiri waxa aan mar walba halkaa ku xusayaa oon ammaan uga dirayaa oo micnaha allah ilaahay khayr haydu ku bedelo hay-adda Camwood Foundation Camwood Foundation mar walba may loobi karno Camwood Foundation iskuulkani ma muujireen haddii iyagu waa inay naga warhayna way noo yimaadaan iskuulka maxayda ka siiya waxay arkaan iskuulkii oo jajabay way yimaadaan waxay ku qabanayaan bay nooga qabtaan bishii ugu dambeysay imika waxay leh 2 kun oo dollar baan idahayna maxaan dii qabanaa waxaan kuleh kombyuutara u baahan iskuulka waa bilaa kombyuutaro kombyuutara noocii ugu dambeeyey oon maanta gobolka oolin ayaa xafiisyadeedi yaalla ku shaqaynaynaa bas baan u baahanahay baan nidhi gaadhigii baska ha way noo keenen
مشين ما هي فنانه مشين كي وين اوكي اسكول كاس وحكا ديما لا هي وعمود فاونديشن رمت ما كان ذي شيء عمود فاونديشن عد على هي وهاك عم يوصل بوقتا او ترامب حان ذي قبلنا دتكم حي وبهيهين عروتي انه محي قتال ما شفته وحا الله عمود فاونديشن اي ما ابالكينا الى هي يا ايدي غدي دونا وحا ولبا اذا كعصينا ان هذا حنا دغلا حديد نو سي ودان وحي دقه اسكول كارسينسان سيدي اول بعدو كارسين هو هوش وا لا لا سو حدلي madaxtooyada waa lala hadlay madaxtooyada waa lala sheegay madaxtooyada ballan bay qaaday wasaaradda waxbarashaduna meesha kama marna wasaaradda waxbarashadu hadii iyadu ayna jirin iskuulka lama ma jireen wasaaradda waxbarashada macallimiin ba ka dhigta meesha macallimiinta ka dhigta inta doonto waxa taati doonto ha yeelato wixii macallinka la siiyo kala barbar waa la siiyaa miigaal waa la siiyaa in baa daga dhiman ilaa sideed macallin todoba macallin kala xaq waa la siiyaa aad bal wasaaradda ugu amaanaya waxyaabaha aan digno ee curriculumka aan digno wasaaradda waxbarashada ayuu ka yimaadaa oo ka yimaadaa wasaaradda waxbarashadu ka yimaadaa intixaamada marka la qaadayo waxa looga qaadaa si aan dadka kale looga qaadin macallin baa la yiraahdaa adigu u tirjin oo halkaa la joog yacni waxa ku leh wasaaradda waxbarashadu haddii ina jirin dhagoolaba ma soo baxeen mar anigu qabaa aad iyo aad baan ugu amaanaya wasaaradda waxbarashada ee heer gobol iyo heer dowlad dhexeba mar wasabsab aad ba uga warhaysaa gudoomiyaha waxbarashada cumar xiriir fiican baanu leenahay gudoomiyaasha hore xiriir fiican baanu lahayn gudoomiye kuxigeenka waxbarashada gobolka mudane aadan oo aad baan ugu mahadnaqayaa markasta oo aan u tagno ama aan wax weydiino garabkayagu taagan yahay hadday wax nala soo kulmaan wasaaraddu garabkayagay taagan tahay waxaa kule iskuulkaasi wuxuuna ka dhimanin wasaaradda waxbarashada ayuuna ka dhimanin oo iyadoo qaybteeda dhinaceeda ka haysa labada garab aan ku duulaynaayey waa wasaaradda waxbarashada iyo camuud foundation horta ismalihii wax badan baa la soo darsaya waayo dadka gobolka ku noolay waa dad maanta waxgarada waa dad aqoonyahana dadka gobolka awada u dhashay waa dadka aqoonta loo tirinayo waa dadtay maanta wadooyin baa maanta meel walba ka jeexan la samaynaya oy bulshadii samaysatay dikadii lagu hayaa la samaynaya oy soo direen cagaftood ay soo direen lacagay kale kaashkaana ay yeelaan dadka gobolka jooga ismalihii 4500 marka la xisaabino 720 macalin maamulkoodii dumarkii caruurta hayay waa shimaanadoodii $4,500 waxaan ahayn baa ku baxa ismalihii gobolka wuu xidhmayaa hadday hay-addu ka baxdo waanu jecel hay-addu inay sii wado laakiin inteeda way qabsatay laakiin waxaan aaminsanahay bulshada gobolka awdal inay iskuulka wadan karto ay ka soo bixi karto iyadoo kaashanaysa wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare waayo iskuulka waa iskuul special needa hay-ado fara badan baa jira oo caawiya haddii ay iskaashadaan gobolka iyo wasaaradda waxbarashada iyo hay-adda camus foundation aan gargaartay waxaan ogaa iskuulkaasi inuuna halka uuna u laangareynayn aw ka sii wanaagsanaan doonaan waxay waayo maanta macallimiinta joogta haddaan kaaga warramo midkiiba wuxuu alaan naxa marka mashaarka usoo qaadayo macallinka wuxuu qaataa qaar baa $10 qaata bishii qaarna 700 mee qaataan macallinka ugu qaalisan ugu dheeray waa ka 120 qaata maanta 120 ayaa ku shaqeeya waa dogtay maanta waa karadii guriga haddana waxay u joogaan waa ummadiina iyo caruurtiina aad waxa soo barteen wax u dhiga hadday maanta ka dareereen cid bedelaysa ma jirto ilaahay dartii baa u joogan ilaahay dartii baa ku haya iyagoo intaa qaadanaya wasaaraddaasina aad iyo aad bay noo gacan qabatay saddex macallin bay imika noo shaqaalisay sanadkan inta kale waxaa sugaynaa inaa ku darto in yar 6 macallin oo naga dhiman marka aad ismalihii iskuulkaasi gobolka awdal uu la garayn doonaa inuu kor uga sii kaca mooyaane waayo bulshadeedii ayaa bulsho aqoonyahan ah oo cilmiga u saaxiiba aanu qorshaynay weli qoladii ajnabiga meesha waday baan isku maqannahay qoladii baan u sheegnay taagteedu halka ay marayso wasaaraddiina mar walba aan macallimiinto dhan la shaqaalayn karin ay wasaaraddu marba doonaysa sanadkiiba inay wax noogu darto iyagii baan isku maqannahay laakiin waan ugu talagalay marka ay sanadku kala bar gaadho amba afar bulsho ka arsaan tahay inaan soo bandhigno dhammaan barnaamijkayaga aan lahaa iskuulkii halkaasoo maraya waxa waanu qabsanay caruurtiina halkaas lixda arday maxay tahay markastaba lixdan shan ma dhaafno waa 6-7 arday waxaan kuu sheegay kharashka ku baxayna maniga kuuri waa 4,500 mid kaliya to oo baacmushtarkeenaasa hadduu ilaahay garasiiyo ayaa wadi kara.